يهين او قبل صوماليا كبدا بينو نحايا سلان ميلان كفولون كبحنا كلا ان رادينو مركا وحي لميت هاي اديغو مخسين كوجيرا او دوبادين لوغي يري البابكا كبخينا غيديركا كبخ مركا هادات غيديركا كبخد لبا ارمود ميد با دعايا اما ما بيخي كرتيدو وا غيدير اما وا دومينيسا غورغي با دوميس دا دمعدين غيديركا كبخ وانا دوميسا غيديركا قودا سلاس اي افريسو دسنا سومااليلاند دو شقاينيسا مركا وا ان اي سومااليلاند كو دغالانتا شرعيغا قانونك عالمك او غول يحي iyadoo adeegsanaysa waa inay dagaalantaa oo ilbaxnimo ay ku dagaalantaa waa inay isticmaasha dadkeeda dawladda Soomaaliland iyaduna dabka isgelisa dabka inta isku wada fur inay qalin iyo warqad ku dagaalantaa la doonaya waxa United Nations warka yaala ee ku jira wadamada profiling baa lagu sameeyaa Cabdihaabo iyadoo loo abtiriyay wadan hebel ayaa la dhigaa kaydka qaramada mid halku ka yimid marka aad waxaad arkaysaa iyadoo xilligii وبنادنمدو بلاابتي يو ماريفال ايرا يو لغا ورميو لي ودن هبل وحا سوانج marka inaga de waxa la leeyay marka eegto meelahi nolosha binaadanku ay ka bilaabatay Soomaaliya wala soo waday la isgeliye ba ku jirkoodi xud da ay qusayso maxaad beenti iyo jaraanta interlake u sameeyneysa waynad muran joogtaa la gashaayo dood siba jirtaa loola xiriiro waxaad leedahay wad ogtiin waxana inay beentahay bedela bal intana nu is aragnay bixita hadan bayse ibrigi waxa aanu ahaan jiray waxaanu ahayn sheega maxad beentan u sheegteen yaani 1954 to 30 1920 1910 1900 1890 Soomaaliland Soomaali ma bay aqoon wax la ilaa magaca Soomaaliya la ilaa mu soo gaarin ma bay aqoon marka lama oran karo Soomaaliya xilliga ahayd waa dambi laga galay dood ka keen inagu waan sameyn karnaa Soomaaliland inaanu email badan dirno inaanu article badan qorno inaanu hadaynu gaari karno gaadno dadka xafiisada maamula haddaynu lawsuits ay suurtagal tahay oo la tashano dadka sharciyaqaanada inaynu sameyno lacag bixino nidaano arinta deenno aan dood nooga furo marka sidaas oo kale midowga afrika caankan deemida kale waxay u baahan tahay dawladdu inay timam dhisto timam shaqadoodu ay tahay inay saxaafada adeegsadaan oo kudiyaan warka saxda ah Soomaaliland waxa ay tahay sharci ahaan xafiisyada ay khusayse in sida joogtada ah loo gaarsiiyo dacwadahana ay cadaad saaraan joogta ya oo laga baxo hargeysayn dibadda looga baxo Soomaaliland dibadda looga baxo shaqadii gudaha way socotaa wax badan ma yaalo dibadda hawl qabiyay naga tahay dibadda in loo baxo waa muhiim waa laga yaabaa in talooyinku ay ka wanaagsan aad haysaan idinku dhamaantiin dadkan shaqadan qabanayay siday wax u fahamsan yihiin iyo waxa yaqaanaan oo meesha ugu muhiimsan laga dhaqaaqayo dad diyaariyay xogtii rasmiga ahayd in dunida loo sheego ay ahayd isla markaana karti u leh inay difaacan karaan haday dooday ka hortimaado oo wala isla gdayaa dood baa lagu qaadayaayo aakhira isla tagaya marka intaasoo way ma u difaaci kartaa oo ma lagu tijaabiyay fariintana xambaarsan su'aalaha kaaga imaada ma ka jawaabi kartaa marka haday waa in la soo saaraa dad tira badan ama si wadara wax loo baro ama si hoose seminaris loo siiyo ama si uu loo diyaariyo waa ka baxay Said we are on our own in this one because obviously dawlad waxuu raqaysan ma haysano waka aan ku leeyahay our minister of foreign affairs is missing and our ministry the minister ku qofkaya our ministry of foreign affairs is also missing in action government kadanna wax kala kama shaqeeyaan af Soomaali bay ku hadlaan waxa ka khadbadayaan meelaha ay sugu yimaadaan maatada iyo dadku that's it that's all they do nothing else imin kana kawa si darano يعني waxay galeen campaign votes course also dana ma damaan oo one exactly the same crap being recycled what exactly the same so we are on our own hadan hayshab ka Somaliland so wax haday tahay baraarujin haday tahay ina anaku iska wax u qabsan ku shaqaysano intaba anakeena na saaran tahay inaan ku dhaqaaqno oo aan nahayna waxay tahay dimension arkayno inay fit tahay wada raadan waraaq qoreynayo haddan telefoon dirayno haddan United Nations la murmaynayo haddan iska lawyer qabsanayno hadii kale intaba anaku bayna saaran tahay anakiina ma wada socono oo wan kala socono oo adigan arkaya inta for example entire egg ee halka isugu nimay inta halka isugu timi kaliya ba heshiin karila so halku xawayan qof kastaaba meeshiisa uu ka qabto that's the all I could see we cannot do it as a unit so might as well just do it individually each one does it the way he can and that's basically it
إلهي إنا نداوي دي سنو إنو فرج إنو أفرا because I can't see any hope in any politician to be honest يو إنت إنان نسكو دي رجل إنو ألسو سعيد إنان وفق كاري كارا إنو كون نقضى وضنكي أو especially إنت إنان درقع إنان دوخ كستا دكتانو كون نقطان أو حلقا دغالكا كاقشان دغالكا دي وعي قلنتا كاقشان Because obviously, off whether it's Twitter, whether it's Facebook, whether it's TV, وحول جامد against any unless you are amongst them at the same time influential. But كنا قلنا تركي ود نحكي وقيسا politics كنا ود نحكي قلسا. I think each party وإن لقلا each مال وإن لقلا. أنت كركري سانة إن سوشر ده even. Because very soon. Are we going to Melbourne? Ila shariya saru haligudi salaban bar retire ya salaban nur magarat. Merka halka zan yara halka yalla ku qabsan. Didde la bal meja zan edition dona tira heda. Hadda dhele sid Saeed. Waxaan kulay hay sala imin ka retire man bas sheega saaye imin ka laftees lafte retire ma baadayga hal sugida. Ana waxaan dilay hay you know That we are in a very critical stage and we need everything that all the help we can get. So let's not wait around and joke around because let's do it. Melkasta, kuwan parliamentarian ka wakadaran anu halkasan galin lahay talka wakasta. This Gurti thing is also important. Lakin I believe Saeed, don't they have debt? Ay ku qortan, debt bay ku qortan barum layne. Which explains why everyone is retired. Anigu waxaan ka baqayaa inta leedii wax kale aan gelinno wasaaradiina yar ee haweenka in leedii ka qaato. Soomaaliya kullay waa kuun ku dayday aad u daba taagan Soomaaliya oday u magacaabtay wasaaradda haweenka maalin dhow. Oday military oo askarti Soomaaliya hore abay ka dhigeen wasiirka dumarka. Marka xabada yar ilaashada yaa leedii ka qaadan. Haweenku waa kuwa kaliya aan wasaaradna u baahnay. Yaka meesha wadanka dhan bay ka yihiin. madaxweyne iyo wasiir wadaqaalihii oo dhan yahay idin haya soo Saeed kooda ha ka warwarina wala idinka booskiina dayacan yahay meel kastaba ayno dambe ka haweenka waxa uu muuqdaan asna haweenka marka hore lakana ku darsada hadaa doontaa sida reer Soomaali thank you Saeed adna are you there this has been longer than yesterday's space adna so shall we wrap up I think wararki oo dhan wada meesley ininkii kaleena uu ka baxay ee Saeed ka xige Abdulli ku soco inoo soo xidha Saliifna waa ka soo galay ku soco walaal wallahi uu waa maxaa la inta guxiba waa dhameeyno kulli socodna xoogaa ku daray teen dagaalka wada galay noqon sa marka magacan la bedelayaana waa risk khatar weeyaan dhan walba education maxaa la ay taqaalaha siyaasadda iyo waxa la siyaasadda waa bani waa ilaahay baa wax afkeen ilaahay baynu dhaliyo dalkaadka laakiin ka waxa loo soo galay wax weeyaan waa dhan kasta caafimaad adeyn barashada adeyn qoto territorial adeyn qoto dhan walba de waxa doonayaan inay magacaaga muskaaga ba idilaan magacooda filid ka bay doonayaan inay kugu warwaran kugu diwaan geliyaan inaguna waxaan ka cararnaa filid kan garan saleh tusaale naga soo marka dhimma laha insha Allah xarjeenay madaxdeena in koor sugeyna wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda hawada iyo xasan ka wasugeyna kulay website kun bay mid ila hadda application ka Ethiopian Airlines still wuxuu qoraya halkiisa only but laakiin wili waxaan kali ku wasugeyna maxaaray waxa ku wasugeyna madaxdeena bal waxay ku jawaabaan in irbadan yar ee maartay lagu miday maatan way u baahnaa madaxa Soomaaliya injection ka waa loo baahan yahay because it wakes you up korda ku qaadisa noqti marka shacabka reer Soomaaliya madaxa iyo qaranka inay keenaan xal ama on the basis of legal aqriyadiya ama waxa weyn loobina ku raadiyan ama waxa laga warshubayaa qofna ma jacdayno ee Soomaaliya ku qoran yahay uu goosto hatta diyaarada Soomaaliland iska leedahay jiraan laga diyaarada Taiwan bay ka diwaan gashay Ethiopia ka diwaan gashan tahay we can use everywhere meel kasta oo Soomaali karna we have to do something marka waxa looga baahanyahay maanta wax looga fadhi wasaaradda arrimaha iyo aviation kiba the information baan uga baahanahay looga ma baahan maxaa ay wax ka baxaya khaliifa sidoo Abdulli دور بلاد يعني واد دقه قسلت والله انا قال قسل باي جري يعني وحت الدوله ده كور سغينا انجكشن كان قوم ده كما هيك انجكشن خير والله انجكشن كور كان محوها
او مكاسا مركا من رقا كديري وعيي بعد ليض هاي وحن بقى انجكشنا اوكي الله كريم وعبد ولي اوكي واي هاميني بلوت هاميني امسا بلوت كهر باي هيد مالنتي هولدن مالنتي اليري هودي والله صونا قلني الفاني يوه فاطبخ أن أقنها أنكم أق إناني وراغدي إيفن ديرين بيكلها هودي والله صانق أنا ما أنت هودي الله صانق أنا بين ما نقطة مسمين نقطة ما أرتى أنا ما أعرف ربع بين يو حس لكن الواحد بس هو تعلم الدليل هودي هدي هودي هدي كسرال قريان ولي عبد ولي هدي أيرون شيء يعني أنا بين تود حين ما أنت هودي وسقو كنترول قريه وملا بدل كرا وحنو سقو أمرين actually حويان أرتى إثيوبيان إيرلاين واحد تيم ده سامالي وأن حالة تشرين بيجي مانشستر ما بيجي تشرين بمركز بيجي مانشستر مركا that's not the question though actually that's not the question أبروف الكيم حالة سامالي كم إيمانين حالة فيل الكه but that's not the question actually that's not the question I asked you need ها we need I asked you a very simple question we ها وحنكو قولي نور بلاط كهار إثيوبيان إيرلاين عبدولي مش دقيسنا سؤالشن تكويدي تاسمي هن قرمي كتمي يو قرمي سو اوغو هرايسي يو قرمي سبرتين كمويدين وحان كوغو عريد دور بلوت كحور ميانا ينوغو عران هاودي وسو عشان صومال لان دولة دو صومال اوكي مانتي ما يكو سو عشدي بالاقا بدليا مقعي يكون وحبان لغا ويدين انت مصور تقال مطاي اذا مركض مان كاقا لكا شطيت waxa weeyaan marka aanu runta insoo sheegay naftay horta waxaan dib ugu noqonayaa the way ay Ethiopian Airlines ku timiday Somaliland oh my goodness good luck abdulwali you live in denial good luck it's enough first point how does that make a difference really for god's sake marka ilahay maskaxda wax inoo sii walaalo decor maaha marka hore marka ay noogu yimaadeen the fail state magacooda ay noogu yimaadeen inuu la joogin marka maanta yaa control garayaha wada wallahi anigu imkay la hadda ma qayaxi karo mana sheegi karo way maamulka hawada iyo way kala duwan yihiin documentiga marti la isweydaarsado laba shay kala duwan oo sidee kala duwan yihiin walaalo waxa ku kala duwan yihiin ma qof aan maamulin ba documentiga lagu qoraa waxa ku kala duwan yihiin ee hawadaada waad maamulan kartaa ee diyaaradaha waad ka celin kartaa diyaaradu waad ka joojin kartaa awood ahaan adigu isticmaalay xataa haddii maanta ay anoo soo sameeyay abdi wali you know look bari aan swareysan okay waxaad galshaa ikawa qawaaniinteeda gas hogal orod gal oo baad hold on so baad walaalo please si aanan umur min caawodan aan isku daalin may aad waxa qawaanida ka hadlayo eegi fahan waxaan ka hadlayaa in Soomaaliland xaq u leedahay inay hawadeeda maamulato wixii ka soo horjeedana ay magaranaysaa iska difaaci karto this is another right ka baxsan maxara ay kaawo iyo waxyaabahaas Soomaaliland ay annoos ma samayso itiraahdo hawadeeda lama isticmaali karo sida ay maanta u yaraatay dawladda diyaaradii isticmaalay hawada Soomaaliland way raadeen runtii markii la doonayay report-kii ugu dambeeyay dhaqaale badan oo ka soo gori jiray oo fail state ku xaroon jirina uu ka yaraaday marka hadii ku dhawaaqanay dhahan diyaarad isticmaali kartaa ma jirto diyaarad isticmaashana talaabo ka qaadayna this kind of management ama hawada lagu maamuli karo marka aan waxaan aaminsanahay ma aha maamulka kaliya ee ka waa lagu soo maro balse awooddeeda xataa ku maamuli karto samaynta marka aan runtii soo sheegayo waxaan aan u tirsiweydiinaya flight dubai iyo ethiopian airline marka hargeysa ugu yimineen what kind of document ay ugu yimaadeen somaliland document ay ugu yimaadeen mise waxay ugu yimaadeen somalia document some failed state document ay ugu yimaadeen when we get that point then we can take this marka hadii ugu yimaadeen documentiga somaliland waxa weyn waan wada hadli karnaa legal case adeen noqoto iga doonaan document iyo waxyaabaha oo ka saacidi kara hadii la isugu yimaado ay soo dacweyn ila somal failed state wax kale ma sameeyso confer aviation key ma hada ka wanaag tacaynaysa ka waya waxa uu kala duwanayay Soomaaliya suuqii baad soo digilaha yes soo digilaha okay anigu ka soconaya Abdulwali because I don't want to argue with you endlessly with no point to sight I told you go and check if ekawa cares if you are hawada adiga leh
they don't care waxa adiga ay kula saxayaan hadii aad security amaan this is their main goal their main goal their main purpose was security guy iyo amniga waxan kala dhamaaha and this is the reason you keep reporting back to Somalia and this is the reason ikawa is I waxan maamulka kugu dhiibtay but anyways let's move on since you don't want to admit that 3 months ago bentay no she again still maantay kashifan tahay ay inaanay hawada la wareegin wali Soomaaliya haysato in security ga ay ka wareegay okay ya inay maamul u dhiibato Abdul yama adag Abdulli was sara was kuuriris aan iyo hablaan iyo dadkan iyo waxan iyo iskuuriris eg waxa marka wax laga hadlayo waa inay macna sameeyso en adigu hadduunsa caawodan inta aad ka hadlayso arimahan inaad marba su'aal weydiiso manbax ku su'aal celiso laakiin Soomaaliya ma baahna waqti lumis iyo su'aalo iyo troublenimo iyo wax oo dhan isku su'aal celiyo caawodan su'aalo la isku su'aal celiyo macna lahayn loo baahna halo baahin Soomaaliya in action qaado action kaasi ma shaqeeyay sama shaqeeyin waxa halka ay noo gaad 6 bilood koor ixii was maareeyaha aan turistiga ku ino sheegay turistiga hawada oo ino sheegay inaan waxba ka jirin ana systemka inaanu saxno ayaa muhiima waxba cidna difaacin cidna waxba dhinacna ka soo gelin baasha toosba loogu soconaya aan dadkanina waqtigan meeshan lagu qaadanayo wax lagu hadlay anigu space console fiidkii hore shaqadan kasoo baxay leetan bay runtii ahayd laakiin xilligana waa too far hadda way ku fogtaa xilligan aan qorsheeyay inaan ka raaxo howlahan laakiin muhiimadu waxa weeyaan waa shaqadeeni ma haysanno mise ma haysanno maya wey shaqadeeni ma haysanno Soomaaliland sidoo kuma soconayso wax badan ba khaldan wax badan ba sabab marsan in runtu la soo sheegana waa muhiim laakiin qofowna ha isku dayin inaad difaacdo ama aad xal u raadiso waxaan system ama dawladda noqoto ama afishka noqoto ama sabab cudur daar ha u raadin hawsha way fashilan tahay si loo saxi lahaa Somalilandiska iyo reer Somaliland buu taala marka khalifa markii doonay inaan saxno maya aniga su'aal akhay Abdulli ma su'aal waxaan su'aalayn aad isugu weydiiso ama aad sahra weydiiso ama qof kale weydiiso ma muhiimad reer khalif iyo sahra ee maqlis sultan right hello wardan ninkii su'aal saxayna weydiinaya ma inuu ka jawaabno wuxuu ina weydiinaya Abdulli nimankan diyaaradaha wata ka amar qaatay Soomaaliya uu hoggaansamay marka hore inoo imanayeen bay Soomaaliya fasax ka soo qaateen inay wadankeena ka shaqeeyaan su'aasha jawaabteedu maxay noqonaysaa oo haye maya mid uu Soomaa ahaa haddii nugu imadeen diyaaradahan maxay ka shaqeynayaan wadankeena haday Soomaaliland jawaabteedu waatan wax weyn ba ma aha loo qabsada ma aha haddii Soomaaliland aqbashay inay license ka ganacsi ee Soomaaliland weydiistaan Soomaaliya sida kula shaqeynaysa iyadana ka amar qaataan bay xaq u leeyihiin سعيد لكن هذي سومال لانكا قاتان لايسنس كنعسي وايني جوجساي ما كيدرا هذا ما قادن كرتان امريكا ما بدلي كرتان ودن سومال لان لعبت كونترات كان اساسات كو غشين سيدو بدلي كرتان انكم مقوان سياسة قالتا وقضب وميدكا كالا دي هودن اف اي ار كان سومال لان دولد سومال لان باسي سي سوماليا سوماها يو دم مرم بيكو شرتابا مركا تعب كي اي جليين اينا يسيان دولد سومال لان سوماليا سوليا دنو ديبان اف اي ار كا ميد لامدا سي وغسو عليان مي جلين marka hore aad bii u dadaaleen inay DFR ka Soomaaliya siiyaan kan namay ku dadaaleen inay ka soo celiyaan marka sahara iyo inanku isku soo unbay wuxuu wadaana halkana iska fahmilaad in baaban deegaan ciidada siyaasha kale meesha haldan Cabdiwali xaga iska fahmay inay wax weyn Cabdiwali wuxuu doonayaa inay la meereesto aniguna I'm too tired I've been in here for too long in an hour dan la meereesto on lower wareeko was very simple door bilood ka hor waxaan ugu yiraahdaa wala soo noqonay hawadii oo annaka control kareyno which was a lie and we knew it was a lie back then again today waxa cadaatay beentii ay maalintaa sheegeen uun ba ka daba tabay so miyan warwareegna caawadan been isugu sheekeena mise waxaan niraahnaa we failed the first time around
our failures are coming to haunt us today, something should be done differently. That's it. As simple as that. That's all I was saying, Sayid. Well, the opinion is معارض محافظي وحق هذا مرك لقى كلا يمني of course they were لسمة فهمي ولكن نت معارض محافظ politics ما سعيد وحوين government وضن كهيستا ما معارض ما هيستا ميانو government هيستا وضن كه يم أنا أطلية حتى أنا أطلية ده أنا جاي لحسابك ما هي government كلفتي شو إن دلا تاجرو معارض كنا إلا تاجرات شو كي بس سماها معبا متكون نعب معها مركز تابودين لقى دجا ما هبونا يب who's إمك معارض يا كهلي إمك معارض يا محافظ يا كهلي عبدولي هو حنكرر دمينا يا إنه محافظ كتاجر هو حنكرر يعني ما أنا جو معارض يا محافظ من ذا وقاضا يسقو جس وحدوني يسقو حو أدريستي، هذا كي يخلفوه حال إذا كنا دامين يا إنه عبد الله التاجر سين هي أهانينا دورها الله يسانه كلام وما قسم بايم مقنص. أنا جو ما قرنا يا his political assumption. أنا جو his political views وروا ما هيو عبد الله. لكن hold عبد الله please allow me. لكن وحويا. سدنا دوني أنا نقول حد حاذية سارق. government كما هادلينا وحن كهادلينا ذاتك إيمينكا معارض يا محافظ وحتى تدبر نقو whatever it is whoever is making these decisions أنك حتى نهاي سومالي لاندز يو وضن كينا ملبو كغدعي مركو بنتا نوشيغي وانتو تي في صفر يستيو بنت نوشيغي ملبو نغدعي مركو شقد يسقب سوماي ملبو نغدعي مانتا أوتا سيشرتونا ملبو نغدعي this is I don't care who he is whoever it is abaina that's absolutely okay sara lakin de su'aala mesh ya la in la falanqaybo baahan arintan qosay labadan diyaaradood hadii ay Soomaaliya diidan ay dhahdan ma bedelayno waxa noo dirta labada ay ka qaadi karaan diyaaraduhu ay ka baqayaan maxay Soomaaliya ay sharci qaadi karto bay kula tahay adiga Soomaaliland hawadeed haday control gareeyso ay wax ka dalbato shirkadahan way fulin karaan laakiin Somaliland is a mediocre we don't have Somaliland doesn't have authority that mediocre ino for dia mesha that's what's happening and this is what I'm trying to say it's not because it can't be done waxba kuma sameyn karaan dhamaciyeeyaan I understand yeah. still laakiin let's say waxa yidhaahdeen de awlba magacii Somaliland bay tigirkan ku gooyneen ama destination ka let me say this destination ka aanu tagayna Hargeysa Somaliland bar raacsanay marka inta la isku haysta Somaliland bay ka tireen Somaliya ku qoreen Soomaaha Somaliya amarka ay siisay ah Somaliland kama saxa oo Somaliya ku qora haday u hoggaansami mooyaan Somaliya waxa ay ku sameyn kareysa tolo waa maxay baynu malaynayna that's the question what Somalia can do to them what do you think adigu saara ama khalif they can try Sayid they can try to do many things lakin would it work do they have the authority like what maxay sameyn karaan do they have the authority Sayid authority marka ay in daacweeyaan sawa marka ma daacweeyaan karaan because waxay ku daacweeyaan ba ma haystaan ma daacweeyaan karaan waxay ma daacweeyaan karaan Sayid what they can do is try and intimidate them And this is exactly what happening. And this is all going through because Somaliland silence. And they're not taking the actions because of the moles they have and this entire corrupted lot that we have. I'm not sure if you're going to be able to do this. I'm going to be able to do this. anigu weyn aan falqayo wallahi arintii kuma dalgalin sababtuna waxa weeyaan waxaan isku dhahiyay casan space-kuna waa dambo weeye marka anigu dhidi waa doon lay tan bay jooga dhageysan baan u hayaa energy ka saawada ma hadlay marka inoo falqaysay anigu de waxaan idin leeyahay hadii ay ka shaqeeyaan Soomaaliya ayay bay ka joojinaysa business license ka Soomaaliya ma tigi karaan diyaaradaha iska ma shaqeyn karaan wax kale ku sameyn karta ma garanayo fly dubai iyo ethiopian airlines haday tagaan somalia ayun bay oranaysa kama shaqeyn karta wadankayga waa kala noqday license si kale wax ugu sameyn karaan ma garanayo ma garad intimidation Sayid way ku sameyn karaan which is what they did now because of the silence of this government somalia kama hadlayno iyadu ku sameyn karta somalia waxay ku sameyn karta laba mid yeela diyaaradahan wadankan Soomaaliland baa la yiraahdaa hadaydan ogolayn magacan inaad ku shaqeysaan oo wax kale noola baxaysaan iska taga so simple ma aha marka adiga business waaye inta ay Soomaaliya ugu hanjabayso waa inay Soomaaliland ku cadaadisaa waa inay tiraahdaa
wuxuu keenin karaa magaca website-kiina ka saarteen inaad joojisaan shaqadii aad wadan. Marka waxay kala dooranayaan labada diyaaradood, labadan wadan mid kay joojinayaan shaqadii ka hayeen. In fact, labada diyaaradood kaliya maaha wax walba, including TV-yadan. Anything when it says kaga sifaysaa Soomaaliland ay sameysaa waa intaa meesha ku jirta. Laakiin waxa ceeb dhacaysa walaal marka intay raacaan wasiirada Soomaaliland ee kaawa ka baryaan inay FIR ka Soomaaliya oo saxiix ay dhigayaan laga qaaday si aad ula murmi karto ba hadhow male. Said, don't expect Somaliland to go anywhere or do anything. They're not. Marka ay sameynayaan sidan way firfircoon yihiin markay Soomaaliya wax siinayaan wadyaabaysa sida wax sharxayaan iyo ismaqiiqoodi energy wuxuuda. Laakiin markay doonayaan inay wax hagaajiyaan ama aad ku dirqayso they will always find excuse ay shaqada ku qaban waayaan ama ay ku caajisan ama ay ku sameyn waayaan. So that's what I want to say. Saido, su'aasha kale ee muhiim ka ah Sweden waxa weeyaan ekawo haday tiraado Soomaaliya adiga maamula meel kasta awada Soomaaliland adiga maamula awad kasta ay ku siiyaan document iyo house oo qoraan inagu hadii hawadeena difaacno ino hawadeena ilaashano ina announcement sameyno diyaaradaha uga digno xabad diyaarada aan hawadeena soo marin inigi ee kaawo iyo ma awood badan ma inaga awood badan mise iyo ee kaawo awood badan su'aal aan idii weydiiyo Saciid adiga iyo Cabdi Wali ya ka shaqeeya imka hawada Soomaaliland weena isweydiinadi ma ya ka shaqeeya today for today yesterday one year ago 10 years ago ya ka shaqeeyay civil aviation ka Soomaaliland waxa madax ka ah agaasimarsiyad iyo shaqaalis ya ka shaqeeya okay marka hay'ad hay'ad waxay leedahay Soomaaliland la yiraahdo hay'adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliland Soomaaliyana mid taas oo kale leedahay waa dawladda qayb ka mid ah dawladda Soomaaliland qayb ka mid ah iyo dawladda Soomaaliya qayb ka mid ah yes marka wixii ku saabsan arrimaha hawada adu waa wasaarado kale agaasimuhu shaqadii yes wan garanaya waxaan u jeedayaa ka shaqeeya hawada Soomaaliland oo kala haga kala haga diyaaradaha kor maraysa Soomaaliland. Soomaaliland baa imka ka shaqeysa. Ya lacagteedana qaata. Ay taqaado Soomaaliyeesis. Let me hadaba tell you Saciid. Soomaaliland hawadeeda Soomaaliland baa ka shaqeysa. Lacagteedana Soomaaliya ay u hawisha. There's even Soomaaliland baa inta Soomaaliland baa u shaqeysa Soomaaliya. Even reports ka. Soomaaliland lacagta libaayo markaas ay u dirtaa Soomaaliya lacagta miya. A lot of things Soomaaliland baa sameysa. A lot of things aviation ka No, sorry, that's not true. Egg. Soomaaliland lacagta looma dhiibo. Hadii iyada loo dhiibo, demay dirteeno Soomaaliya uma dirteeno way haysan lahay. Ee lacagta waxa qaada AITA. AITA marka Soomaaliya siisa, Soomaaliland marka waxay u baahan tahay AITA inay lacagta kula dhigtay tiraahdo. Ma siin kartid waxayga Soomaaliya. I'm gonna shoot you. Shaqadii ana qabta, hawadana aniga leh, lacagtan aniga leh. Anoo shaqadiina qabanayo meeshaydina lacagta lagu qaadanayo ma siin kartid Soomaaliya. Saciid oo haday tiraa waxa jira kor. That's not the case. That's not the case. They do. They do give it to Somalia. Waxaan idii sheegay may maqlisan. Yes, SL Scott. Soomaaliland ayaa shaqeysa. Dhageyso. Aan idii dhaxgalo. Shaqada aniga idii sheegaya. Soomaaliland ayaa shaqeysa. Arno samaha codkiisa igu soo noqnoqonaya. Yes, waan ku maqlaynaa SL Scott. Everyone is muted. My voice is repeating so many times. Well, that's from your side, my dear. Yeah, something is not right. Let me exit and I'll come back. Anyway, Soomaaliland baa shaqeysa. Shaqada dhan iyada qabata. Reportiyadooda iyaga sameeya. Wax kasta shaqada lagu baahan yahay tan lagu baahnaan bay ka qabta. And iyaga also release kareya. Anigu waan maqliyay inanka si clear ah marka xaqiisan u malaynayaa. Ha, wuu soo noqonayaa. But anyway, I'm not gonna argue about this. Aan dhameeyo kelmadda waxaan doonayaa inaan idhaahdo labadan hay'adood ee ICAO ama ICAO iyo AITA laba shaqeeyo oo baara la lay qabtaan. ICAO waxay ka shaqeysaa wixii shuruuc la xiriira. Reportna way kala gudbisaa. AITA-na waxa soo dhaxmara transaction-ka lacagaha imika diyaaradda Ethiopia. Dusha sare martay aan ku soo foorarsan Ethiopia lacagta kuma dirto AITA marisa AITA siisa lacagta marka waa Central Bank of Aviation oo transactions kala dhaxmarinayo kala marka AITA barigii hore lacagta Somaliland iyo Soomaaliyaba markay qabato waxay u dhiibi jirtay United Nations marka UNDP iyo hay'adaha isticmaali jiray waxay oran jireen intaana gargaarkaas aan ugu lama waxaan soo yaani management ayay loo bedeli jiray waxa dhacay marka in Soomaaliland ay kula heshiis AITA iyo ICAO labadaba
ay kaayo ina FIR ki ho wareejiyo Soomaaliya si ay taayna lacagti qabo ho wareejiyo idan Soomaaliya si marka Soomaaliya tiri Soomaaliland ay igu sheeg labadan hay'adood in la yidiibo lacagta iyo maamulkaba ana ku siinaya adigu waxaad igu leedahay waan qaybsanayna. I hope that makes sense. I know what you're talking about, Saeed. I'm talking about a totally different thing. Let's have Squad go ahead. Khadkay wax ma hada caadi way. Marka eeg Somalia ayaa license ka ku qoran right now. Ayata iyo ICAO-ba. Marka gudaha u gashid license ka hawada Somaliland iyo Somalia ba. Somalia ku qoran Somaliland application ki meedigin lacagtana ay kaawa wixii Soomaaliya iyo Soomaaliland dulmar waliba ay shaqaalaha Soomaaliland ka shaqeeyaan lacagtaas bil walba Djibouti bay ugu dhacdaa Soomaaliya waana la soo qaada Soomaaliya loogu geeyay lacagta 2 months ago lacagta bil walba dhacaysay waxay ahayd $790 every month that's 2 months ago hadda up to now waxaa dhacay diyaaradii ba qaar badan dhayfaad lagu sameeyay oo traffic-adii ba ka yaraaday Somaliland meesha way iska fadhida kama shaqeynin in application-adii dhigato ay ka daba tagto Umar Said xafiiskiisa iska dhax fadhiya wax ay qoraan jawaab ma bixiyaan waxaad moodaa inay u fadhiyaan inay Somaliland u qabtaan Soomaaliya siyaasu ugu dhax fadhiya xafiiska ninku uu joogo uma shaqeeyo Soomaaliland laakiin shacabkii iyo dadkii qeyladii baa ka dhamaatay what's going on waxan sidee u dhacayaan ninkii u xil saarnaa ayaan shaqadiisa qabanin Soomaaliya ilaan application ki waraaqihi wixii ku hadli jiray lehed oo dhan make u gudbinin qoladan la yiraado ay kaawa iyo ayata looma dirin wax warqada looma dirin ama application ah so basically anaga shaqaaleena ee boodka fadhiya way shaqeeyaan laakiin faa'iidada lacag ahaan waxa qaata Soomaaliya wana hawadeeni intay qaataan bay kuweyna qaar lagu laalusha so anagina daawadayaal baan nahay dawladina talaabo may qaadin ay kaga daba tagto wana loo dhiibay talaabooyinkii oo dhan ay qaadi lahayd laakiin laamiga wax talaabo la qaadin ma leh mana qaadayso aniga nahayo And they are not going to take any actions because and they will not exactly because ninki lagu tagay inuu ka shaqeeyo asaga wuxuu ka shaqeynaya kuweynan shaqeynaya ya loyal u ah yaan u ahayn taasu ka shaqeeyo Umar Sayid he is not there for Somaliland that's fact so what garin laakin madaxweynaha la doonayo inuu talaabooyin qaado cadcad maadaama uu fahansan yahay waxa meesha yaala waa la lafariisto oo ogyahay but up to now sawta gacmaha looga laabanayo I don't know marka aniga taasun baan idin sheegay thanks asa squad don't hold your breath no, no I understand marka Umar Siyaad ba hortaagan shaqo Soomaaliland inay qabato ay ahayd oo inay ku soo dhacsato lacagta iyo magaca Soomaaliya lagu wareejiyay FIRK sida ma aha waa factiga jira ah oo xaqiiqa okay laakiin de ag wars ay Soomaaliland samayn ma aha in aanay soo dhacsan oo ke Soomaaliya si way u shaqeeyay gamaan ay daba tagin ba Saciid Bargi la wareejiyay waxii lagu heshiiyay in la share gareeyo ka badi equipment markay la xisadeen way ku shaqeysteen indhahayna ka arkeen sababta anagii ba ka daba tagi weynay haddii waxaaga ka daba tagi weydid oo aad ka daba qeylin weydid aad ka aamustid ayay waxay u arkeen in aad capability iyo waxaan aad faahfaahsaneen so way kugu socodsiinayaan share garayntaas meesha maba leekaba eeg hadii lagu yiraahdo adiga iyo Soomaaliya wax share gareya macnaheedu dowlad baa leedahay inay ka dhaxayso weeyo dowladiina idin maamulayso idin kala siinayso waxaad kala leedahay goboladiina marka inagoonbay nagu qancinayeen share garee iyo waxana Soomaaliya waxay u raaceen xarunta ee kaayo ayta Nairobi iyo sababa ay shirar kula galeen in FIR kana loogu geeyo Muqdisho xafiiska loo qalabeeyo lacagtana ayta ay Soomaaliya siiso dowladda Soomaaliya ma ka shaqeyso xaqiiq weeyo Saciid kasoo celintii inay kala soo noqotana way idin kanimka sheegayaa la maba ogolaba bala deeg dhibaato weeyaan diyaarintaasi weyn oo meesheeda yaa anaga halka Soomaaliya waxay tahay
waxay soo kordhiyeen imika qalab bay la yimaadeen oo shaqadii way qabtaan taasubeen maaha Soomaaliland inay service ka iyadu bixiso both kuwan wadanka soo fariistay iyo kuwa dusha marayaba inay service ka iyadu bixiso waa run wixii dhacayay aynu arkaynaa muran iyo hawada ku saabsanaa ee ay Soomaaliya doonaysay inay isku dhufato diyaaradaha iyadoo isla maroorso service ka xagga sare adigu practical u qabo been ma yahayn run baa idin sarcaad ma ahayn waayo sources ka aynu ka arkaynaa ka dawladda Soomaaliland ma ahayn dayniga access kale oo the way for right open source binu ka arkayna in arintaas right that's right Saeed runway way shaqeynayeen iskana imka ay qabanayaan waxay ku qabanayaan on the express of the taxpayers of Somaliland inagiba ugu dareyna ay tahay inaynu shaqo u qabano talaabo imka u dhiban dawladda Soomaaliland talaabada u dhiman baa waxay tahay service kan ay qabanayaan iyo qalabkan ay la yimaadeen lacagtii lagu helayay inaan Soomaaliya la siinin oo ay tahay ay ku qasbaan inay Soomaaliland siiso dawladdeeda way talaabada imka u dhiman meesha taalaay marka halkii Saciid wayna samayn karaan mid baa jirtay imika sameeyeen daraad id Soomaaliya waxay ka dalbatay diyaaradaha Soomaaliland imaada oo dhan lacagtii passenger kala siin jiray ay qaadan jireen qofkiiba $15 ayaa imika lagu ganaaxay inay bixiyaan ay keena u keena ay siiyaan Soomaaliya Soomaaliya ayaa ka dalbatay diyaaradaha Ethiopia Airlines iyo Arabia iyo kuwa la ilaado Fly Dubai any diyaarad oo Soomaaliya timaada passenger ka soo raaca each passenger diyaaradu waxay bixin jireen $15 tiiba imika dalbadeen SS squad bariga haraba waxa qaadan jirtay Soomaaliya inta tagalka ku jirtay ay dawl ay bixin jireen Allah saaray passengers ka already they used to take that amount there's another amount they also extortion taas waa robbery waa extortion waa baad Soomaaliland weyn ka dagaalantay joojisa arinta wey diyaaradaha weyn ku khasabtaa inaanay siinin Soomaaliya lacagta si ay taasi u timaadana inay sharci ahaan dariiq cad u mariso Soomaaliya inaanay maamulka hawada Soomaaliland shaqo ku lahayn baa loo baahay ay kaawa waxaynu ka doonaynaa FIR Soomaaliland ugu Saciid ya sameyn doona ya sameyn aniga xogtan ku haya Soomaaliland okay hay'adda duulista hawada Soomaaliya okay bil iyo bad ka hor ayaa loo gudbi waraaqan la yiri gudbiya ilaa maanta lama gudbinin can you believe that SS squad waxa xiqin intii aan dhawn xiqinayo halkaas soo baxeen oo xiraan waan soo cishanay yakobeen no aniga information badan baan hayaa halka wax badan kama sheegi karo media lagu jira I don't want to say everything laakiin may could be no actually don't waste your time may could be may siinu ma doonin fahmo inaan waxba la gudbinin haddana uma eka in diyaar loo yahay ba in shacabkiin ba qeylinaya laakiin qof gudbinayaan shirin so boqol warqad qor of gudbinaya oo u gudbinaya ay ka wa ma dhacayso that's the problem so we have an inside problem waxaan weydiyay Saciid waxaan ku weydiyay haddii ay ka wamiinanka wad badnayn haddii awoodeenaba aynu diyaaradba ka ilaalino miin inagu awoodeysan horta haddii dawladeena difaacano maamulkeeda gudiga hawada maxaa aynu waxaynu ogolay mooyeen wax kalaba aanay marin dhaqaale sidii ku helaysa marka way ahay fail state we have to ask each other yani hal baa authority ga yeey tahay inuu practice kareeyo dawladda ma baahayn practice kareeso ag ay kawa iyadu hawo ma leh adduunyada meel kuma leh hawooyinkan waxa leh wadamo dalalba sorry Saciid sorry guys dadka soo codsanaya raali hada dementin waska soo xidhaya just intani gu jirta intaas waan dhameynayna sorry Ed Halima and everyone Ahmed 55 all of you do apologize Saciid ku soco Abdi Waliyo ay kaayo hawo ay iyadu leedahay oo u gooniya ma jiro waxay dhax u tahay xiriirisa wadamada territorial integrity ga ay ka mid tahay hawadu wadan u leeyahay badda cirka maxay dawada dhulka wadan baa leh iyo Saciid but they don't care about that even you know their yeah. sole job waxa weeyaan the security of air spaces and air control kan inuu noqdo safety and security isay ka shaqeeyaan waxan kala oo dheer siyaasiga ma aha wax u yaala unless you when you sign in yes Soomaaliland waxay ku feer gareysay yeah Soomaaliland waxay ku feer gareysay every aspect
ويالله ويكو فيل قريسي and they doing it on purpose مرقي هروحن سلحين بحوية وحن وخلط دعي أما ميل قف شغادي سكسو بحواي but they not الشقادة دي ويكسو بحواين قفنا نمبدليو because ماشو والغو حيا والغو أقويا سعيدة أنا واحد لاي هاي أكاو between two terminals two different countries with two terminals بكا شقيسا إن ديار دي سيفو قادي haddii anagu Soomaaliland baan leeyahay hawadeedana fargantaal baan ku xiran kara diyaarad mari kartaa ama jirto media hana oo kasi deenaya so at least sama filsi daqala aniga iga meeli karto de diyaaradan oo galayna waa soo deenaya taana oo galayna waxa weeyaan hawadan ka xiran hadii diido de talaabo laga qaadayo ani si yani warning maxaaday media yani warning maxaaday akaw marka iyo ordaysa akaw for the purpose of security ordaysa oo ku baahan iyada ku imanaysa isantii Saeed oo kaddigay I think online camera ka xumaaday thank you Abdulwali there's a lot of questions perhaps I would love in a haysan hay waqti aan ku falanqeyo but perhaps another space or an see wada karno laakin I've been in here too long and it's really late thank you for me kale suuudi waxa noo jooga khaleef iyo maxaa dadkii dhayaadnay iyo noo jooga mowduuca waa mowduuc muhiim ah halka diyaaradaha iyo aviationka in mowduucideena ka dhigano it's good idea waxaan kala soo jeedin lahaa in halka muhiim yahay awooda haddii awood leedahay walu baray hadii aanad awood lahayn walu jirjiiraya this is what I believe awood la'aan in ma hayso leadership la'aan bayna haysa leadership na'am bayna haysa because shaqalaha anka sobixi waayo shaqadiisa wala iri kara mid kale lagu bedelaya hadii problem ku yahay qabiilkayga laga baqayna da qabiilkayga milyoon nin kala ku jiraya gabadh allo dib kara laakin what's happening to Somaliland was sabotage deliberate sabotage by people u haya xilka so that's where the problem is thank you the halima raliga ho I have to go to bed assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh thank you sr squad saeed everyone adna thank you so much for hosting and everything good night y'all